عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي با مهدس كلا سبحانه وتعالى أسكوك أنا كان مرك هوري مرك اللباد وحن أم هاد إلا انتي كسو غيب قشي حفلة دان ومالك لدوان كتميت ووقت الدير وصورتي هيك أنا وحن لنا أجري حسنات الله إذا كسيو برنامج كان قلنا بدا نقود قلينا برنامج كو حقو سابسن يهي سو دوين عاش الشرف وجالية رير هيران أصم بيان قدوميها قبل كيران عبد فارح لقاهي أيان السوق نمت أنتي كسو غيب قشنا وحلا أجري حسنات الله سيو أنتي سو أباب وشنا إلهي كأبا المريو أنت أسك بعدي أنك عذر دار كبحلي نسو داهي تانكي وقتك وقابنا كفا أيدي سنينو برنامج كيان هو هرقلي نهدو إلهي را وحنا كوب الله بينا ما دام أنا دت إسلام إسكو يمد آيات القرآن كإن شاء الله هدو إلهي را وحنا كسر دوين إلى مركو هرا الشيخ محمد حسن فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم قدوميها قدقة قبل قابة هذا الشركة أكس حلدبان عبد الرحمن معلن علي فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب أنا أقول هذا ليا ما قاعد أقول ده قبل قابضة أن قدومي هو هاي وحن أم هاد علينا يا مروين كاي ما هاي مدنياش هل كان يمد سأي وصو قيب قلان عش شرفت حفلة ده ولقط تاجر أيوه ولقط دوين أيوه ومحوا هاي لوحن بليين أيوه ولكن صاحب كان وين قالي قاه مدن عبد فارح لقيه مدن عبد فارح لقيه وحو نسيب ويا شيء إنه نقضه لا بعرفن إنه كم هو هاي وحو نسيب ويا شيء إن لا بعرفن أو أنقولي قبل كسومرين أو أسر إلهي نسيب ويا نسيب ويا لا يو نسيب ويا شيء عبد فارح وحو نقضي قدومه قبل كيران أسر يتم كيس أي سوما قاعد دولتك ملكار كه سوري دولت دم هو أي دولت فدرال كه سوماليا قدومي أوري رير هيران حجر الآن غرب جو كان نقدان ودي بده يكون جوده نقدان أي سب واحد أوت هاجرن نسيب كاسويش عبدي عبدي وحو نسيب ويا شيء أنتو هالكاس جوجي أسر يتم كيسه مقالة بلدوينة وأنكو إلني يا مقالة بلدوينة أو أه عاصمة قبل كيران
انتو مدحدا اسغا او تيمكا مدحدا يها اي جوجين ان واحد دغال سوكيه اي سان كدحين مغالده بلدوينه عاصمتها ee gobolka Hiiraan waa nasiib iyo sharaf u soo hoyatay asaga iyo tiimkiisa aan markaad maqashaan gobolka Hiiraan markii waxa kugu soo dhacaya xurnimada doonkii SWL waa xaruntii SWL saad la socotaan gobolka Hiiraan waxa kugu soo dhacaya shakhsiyaadkii qiimaha iyo sharafta kulaha wadankeena Soomaaliya ha ugu horeeyo madaxweynaha ugu horeeya Soomaaliya mudane Aadan Cabdulla Cismaan وحكو صدعه وكيمد شيخ علي جمعالي وحكو صدعه عبد الرحمن حاج مؤمن وحكو صدعه حريت فرح نور وحكو صدعه محمد دولي وحكو صدعه عيسى دري بعد ما كان قدري ميسا دت كاس علوس مدعوين احد ودنبي هذا دولة فدرالك أه مدحوينها وأه مدحوينها نجعلنا هاي مدن حسن الشيخ محمود وحد أكتين وحد أكتين إن قبل كهيران إنه يهاي إن هلك دلك وأه كلا برك وأه قبل قد قرأوس إنجيرين هدانا هيران لسومرين قبل كهيران وحد أكتين inuu yahay gobol barwaaqo ah gobol xitaa guna la siin jirin cid loo bedelo waa gobol xoolaha iyo dalaga idin awl barwaaqo ku ah caa waxaan rabaa inaad in sheego ayama waxaad maqashaan aad maqleysay wax la yiraahdo MSF ama Medicine Sans Frontières oo ah taqaatiirta aan xuduud kaleheen Hiiraan waxay 6 sano 7 sano ka hor nasiib u yeelatay inay lahayd dad Soomaali ah oo aan jaamacad ka soo bixin oo ah dhaqaatiirta aan xuduud kaleheen sida Guuriciye loo iman jiray meel fog fog si markii isbitaalka lagu daaweeyay waayo oo dadku daaweeyo oo lafood uu ka bal socotiin gobolka Hiiraan waxaan rabaa arin muhiim ah inaan ka hadlo oo ah gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa 8 gobol ee Soomaaliya waqtiga talaaniga la bixiyay ee hadda maxuu ahaay noqday 18 gobol gobolka Hiiraan xilibanada ka soo gali jirtay waxay la mid ahaayeen oo ay tiraan u leekayeen gobolka Bay ee bakool igedo oo isku dhig jiray gobolka Shabeelad la dhig jiray Jubada sare la dhig jiray 12 xilbanaan soo gali jirtay Jubada saranka wada 12 xilbanaan ay lahaayeen saddexdaas gobol oo la dhig jiray gobolka Jubada sare Hiiraan waxay leedahay 12 ay lahayd gobol alta Jubada sare waa Jubada hoose waxa laga sameeyay waxay hadda waa Jubada dhexe Jubada hoose ee Hiiraan waxay leedahay 12 ayadana waxay leedahay 12 waxaan ka wadaa gobolka Hiiraan nasiib uma yeelan in la qaybiyo oo laga dhigo gobolada laga dhigo ma la qeyman noqonin gobolada asaga lamid ahaa laba gobol wax badan la dhigay waa xaqiiqad lagu sameeyay waa garan kartaan arintaas ayada aanay waa inaan ku midownaa gobolkaas sidii uu noqon lahaa gobolada noqon lahaa waa inaan ku midownaa waye waa gobol kaliya ah oo 18 gobol ee maxuu ahaay ay lahayd Soomaali lahayd gobol kaliya ah oo gooni loo dhigay degmooyin laga qadiyay ee gobol ahaan laga qadiyay marka dad kiiraan ay u taala sida soo dhacsan lahayeen xuquuqdaas ayda ah gobol kiiraan ay u taala walaalayaal saaxiibayaal waa muhiim in aan ka wada shaqeyno sharafta ee magaca Hiiraan sidaan u soo celin laheen awl Hiiraan waxay ahayd waa ogtihiin wiligaa lagu faana ninka ka yimaada Hiiraan dadka waxaad moodi inuu ma aragtay ka wanaagsan yahay isoo haystay waayo gobol qiimo iyo sharaf ku leh waa Soomaali dhexdeeda ku leh waa ogtihiin taas waxa lagu soo celin kara marka in aan is garabsano walaal noqono cadaalad isinaan aan ku midowno inta ay jirto wax intaas ka baxsan dhibaato imaanayo waa ogtihiin Hiiraan waxa saan u galay waa dad siyaasiin ah iyo dad taageeray waxaan leeyahay siyaasiinta Hiiraan ee shacabkooda inay israacaan raba waan doonayaa inay gacmaha is qabsadaan walaal noqdaan meesha marka ay ka wadaan sida loo soo celiyo sharafta Hiiraan waa mahadsantiin taariikh iyo martu saariyada dadka qaar inay soo ogeynaa laga yaabaa waa ku mahadsan yahay
هذا نوحان وجود بحبني هي سوق غيب كسوق غيب قال سوق دوينت أو مثلا يمجع جاليد غير هيران يوكي وحن وجوهر مرنا أوجن واتغانينا أمرنا أوج مركان را وعلم أحمد عرّة فليتم فلا أوج هذه أدمان ونصيب بدن هاي أرتا ماشي عن حفلة دن عاو أنا سوقني مت وحن حفلة دن لوسمي قدوميها قبل كهيران عبدي فارح لغانيو أو أول ما أنت نلجوا جري والنصيب بدن هاي هذه آد بنوس نصيب بدن هاي ضد بدن ما كسب هاي هيران أو مرحو شاقي رون كي ورونتيس لكن أنا جو حانها وحانها نينك ألف إيه بغل كقاطي هيران لحدني أفرتي دجال كياها نين إجا نصيب بدن ومجرين هل قريبا لجو قدي كره بغلك وحاو هاي مركا وحان أم هاد علينا أما نوع على ما طمينا أما سود وينينا هذا النهي قوم يد هيران دكتة عبد فارح لغنيو أضي أضي جا إيه تكرت دا إيه دلقات كا أوسمي النجو أركيني وح كل عهي كركيس كل عهي أو أوسن كديرين هذه آد بعض أمها تنتهي وحان الله جاربا إن دلقات كاس أتي يلاتو عاو وحان ربنا inaan ku bahowno inaan rida isla qalanno inaan beeraha isla falanno inaan yaacni dhariga raashinka lagu kariyo reer hiiraan hadaanahay inaan isla cunno war ma yeelayna ilaahay ha naga yeersiyo ilaahay ina noo saalo waadna mahadantii wama sayay abuu cilmi wali dhanki odayaasha ku sii socona insha Allah ta'ala gabdhaha ma mooga xagooda waa u soo socda hadii ilaahay yiraa qaybtooda heli doona iyagana أدنا وحن كسر دوينا إن شاء الله عبد الحميد شيخ دوينا شرفت له كسر قب جلي حفلة دان سر دوين تأه قدوميها قبل كهيران مظنة عبد فارح لقيه وأن ما سنتهين جل قدومي سر دو جريدي قبل كهيران وهل كان قوة دان وحن قلنا هاي هم بليو هوشن لغو إجمالا معنا مرت إلهي هكو سخر هكو فضي أنا قدرنا هاي دلك كسر جدي قبل كهيران waxu garab taaganahay insha Allah waxu garab taaganahay markaan leenahay yaani waxa way nabiga xeer oo sura qaa ka daaliman oo madluuman waxaad ku saxantahay in insha Allah waa hoola shaqeynina wixii khalad ho jiraan insha Allah waa ka qabarinaa dad la yiraa dadko dhan waxa ka rajaynina in arintaas maartin u garab galaan waana maasantiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadana waxaan u gudbi doonaa maxamed salaad falyatafadalu بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحل يرادا محمد احمد صلاد انيكو كو هادليا مغا غوبل كهيران سبيشالي مغالدا بلد وينه وحان هلكان امهد علينيا ولالكين عبد فارح قدوميها غوبل كهيران انيكو انان هلكا ارما سياسه ما اني مانين وحان هلكان بلن قاديا وحان هلكان بلن قاديا انيكو ارير هيران رير بلد وينه انان اكسبت غرينا عاوا قدوميها غوبل كهيران wax kale inaan ku sii daro mar rabo insha Allah ilaahay duur hadana fadhigan fadhi ka xigana waan ku wada hadli doonaa ma sha Allah waxaan u sii gudbi doonaa insha Allah markaan xagaan u jeesana haduu ilaahay ira waxaan u jeedaa nin kale ira professor Ibrahim Bafar waadi salaamay dadka ka soo qayb galay shirkaani aad iyo aad ayaan u salaamaya salaan ka dib soo dhaweynti waa la sheegay gudoomiyaha waa soo dhaweynay waana soo dhaweynayna mid kale waxa waa gudoomiyaha howl badan u taala gobolka Hiiraan waa gobol siiba magaalada Beledweyne dadka ka yimid taariikhdoodu waa la yaqaanaa waa la sheegay waxaan ahayn waan ku darayaa waxaan ahayn dad isku duuban qofki ka yimid Beledweyne wuxuu ahaa nin safiir ah oo wakiil ka ah oo wakiil ka ah magaalada Beledweyne dadku ku nool haduu joogo Soomaaliya geeska ila geeska kale agee u socotaa hadii la yiraahdo wuxuu dhihi jiray waxaan socdaa Magismaayo yaa jooga nin Beledweyne taasa waxay noo ahayd mid aan isku garanay ahayn jirtay waana taariikhdan waa ogtihiin nasiib darro dagaal dhacay
dadki waa la kala qararay wixii aan isku ogeyn way kala daateen marka waxaan rajaynayaa inaan soo celinno inkastoo ay adag tahay si loo soo celin lahayd haddana inaan isku dayno bal inaan isbahaysano oo reer beledweyne sidii ay ahaan jireen reer hiidaan sidii ahaan jireen inay maareeyay ay soo celiyaan oo ay is garabsadaan oo ay wada qasadaan mid kale gobolka anagu nasugaya waad ugu tiin Soomaaliya qolo kastaba nin kastaba meesha ka yimid ayuu u noqday si uu dhisto magaaladiisi oo gobolkiisa uu dhisto marka inaan dhisno magaaladi anaga ay naga sugeysa inaan is garabsano oo wixii aan ku kordhin karno aan ku kordhino gobolka oo dhan meel ay ahaato Buluburti ilaa Beledweyne ilaa meel wixii Jalalaqsi matabaan dhulkii waa ballaaran yahay annaguna sugaya dhismo u baahan yahay isbitaal u baahan yahay nadaafad u baahan yahay gudoomiyaha kulli waxaas dhan ka hadli doona laakiin midda kaliya aniga aan ku dardaarmayo waxay tahay inaan dhisano gobolkeena inaan dhisano anaga oo nin kastaba contribution wuxuu u bixin karo inuu bixiyo meel kasta uu ku nool yahay intaas ay idinku la dardaarmayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markaan waxaan ugu gudbaa haddii Ilaahay ila insha Allah engineer Cabdiraxmaan Ashrow waa soo dhaweeyneena dhawaan dhamaan jaaliyada reer Hiiraan ee halkan isugu timid rag iyo dumar gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax marka aniga waan soo gaabinayaa hadalka hadal nuxur iyo xigmo wixii ilaahay horaa loo sheegay rag badan waa naga dambeyn doona marka waxaan leeyahay hadalku waa sida daawada oo kale haduu ka batana waa ku dhibaateen haduu ku yaraadana waxba ma ku tareyso sida daawada oo kale marka gudoomiyaha xilween baa saaran annakana waxaan rajaynaynaa reer Hiiraan hadaan nahay dhamaan rag iyo dumar inaan isku duubnaano oo aan hadii Ilaahay ku diidan wixii aan awood iyo dhaqaale iyo cilmi aan hayno aan ku kaalmeyno dhammaanteen yar iyo sagiir wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahadsan yahay waakeen cabdiraxmaan markaana waxaan u gudbaa insha allah cabdullaahi xuseen cabdi bismi illaahi raxmaan raxiim waa idin salaamay kulligiinba caawa waxaa sharaf inoo ah annagoo ah reer Hiiraan inaan soo dhaweyno gudoomiyaha gobolka Hiiraan cabdi faarax laqanyo aniga horu ma qoon laakiin hadder wixii ka dambeeya hadda hor imaad waa salaamaya salaam wax salaam dardaaran waa ku dardaarmaya waxaan ka rabaa hal mid yaani codka reer Hiiraan dhan in uu noqdo hal hal cod rabitaan reer Hiiraan inay hal noqdo aan taariikhdi la sheegay ayaa markasta markii taariikh la sheego laba arimood oo muhiim ah ayaa laga tagaa oo rabaad inaan sheego mid waxa waye waxa jirtay labadii madaxweyne ugu horeeyay Soomaaliya oo tartamay waxay ahaayeen Shiicaal Jamcaali iyo Cabdulla Uusmaan Hiiraan bay ahaayeen tan kale waxa waye SYL waxa madaxa u ahaa Yasiin Sharmarke Haaji Sharmarke Haaji Sharmarke ha markuu dhimanayay dardaaran uu dardaarmay waxaa ag joogay dadkii isaga la aasaasay SYL hal kama qaadanin wuxuu yiri ha leegu yeero Cabdullaahi Ciise oo jooga Beledweyne yaani sharaf intaas ka weyn ma jirto Cabdullaahi Ciise oo markaas dowladda u shaqeynayay oo joogay Beledweyne ayaa loo yeeray meeshii ayuu wuxuu ku noqday xoghaynta ayuu qabtay markuu dhintay Yasiin waa tii ilaa Prime Minister uu ka noqday waddanka Soomaaliya walaalayaal xusuusta taariikhda wasaas gudoomiye soo dhawow welcome gurigaan waa gurigaaga kii labaad Beledweyne markaa ka timaadid kan waa gurigaaga labaad waana maadsan tahay gabdhaha xaggoodan u soo socdaa si diyaar garooba waxaan ka soo dhamaanay inta waxaan ku wareejinaa markaana insha allah hadda Ilaahay ila adeer Nuur Cumar Cariif bismillaahir rahmaan rahiim abshirta allahna waafajiyo waxay ila tahay marka hore waa in loo mahadceliyo dhammaan jaaliyada reer Hiiraan ee u soo degdegtay inay goobjoog ka ahaadaan soo dhaweynta walaalkood ee ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan
عبدي فارح شراوي لغني سعودي لكن وحن لي عبدي فارح شراوي انت داني راهدو قدومي عبدي فارح وحن لي ذا النصيب ايسن هيلين ماذا دي كاغو ريسي قبولك سببتو محيطاي وحاو هذا كان كوكسو لويني دمان جالية درير هيران ايقو امدا ايقو هالفرا ايقو اسكسي جانتا اقاذي اونا قنتدي اونا دوبتاي برنامشك فولنتا قبولك هيران ايقو امدوبي ayaa nasiib u leeyahay in ku soo dhaweeyaan guriga kan quruxda badan inta kadib waxaan u leenahay ku soo dhawow gobolkan meesha la yiraahdo London ku soo dhawow caasimadaadii labaad ku soo dhawow iyagoo garabkaada taagan dhammaan jaaliyada reer Hiiraan oo garabkaada taagan kula jaan qaadaysa kula socota ku soo dhawaabaan kulaanahay waxaad qabanaysidni adigoo si niyada oo isku kalsoon oo reer Hiiraan aad ku tashanaysid inay dhinacaada socdaan ku qabaan kulaanahay adigana waxaan kugu la talinaynaa ku sheegayna gobolka waxba ka jira arrimo nabadgelyo ah oo go'd inaad adiga iyo gudiga maamulka ee gobolka ama heer degmo aad ku dadaashaan midaynta reer Hiiraan sida caawaba magaalada London ay mid ugu yihiin inaad gobolkii ku dadaashaan dhammaan midaynta reer Hiiraan oo aad isugu yeertid dhammaan ismada ama duubabka si ay beelahooda ama meesha ay ka kala yimaadeen ay uga garnaqaan oo uga taliyaan intaa waxaan dheer xagga nabadgelyada inaad ku dadaashid waxyaabaha yar yar oo jiroon maqleynay inaad ku dadaashid sidii khilaafaadkaas loo saari lahaa inaad ku dadaashidna waa codsanaynaa taa waxaan noo sii dheer halka uu saaxiibkay Cabdiraxmaan Macallin uu ka dhawaajiyey ahayd gobolka Hiiraan in alow naxariisagii maxamed siyaad barre sideed gobol ayadoo ah ayuu ka qayb galay oo siyaasadii gobolka uu qabtay siyaasadii dawladda uu qabtay kadibna goboladii waa qaybiyay midka ugu yaraa laba mid saddexaha jira kuwa saddexaha jira kii ugu yaraa waa labo Hiiraan oo ugu dhul weyn oo dhulku haasa aad garan kartaan oo gobolada dhan la leh xuduud la leh lama taaban haddii ilaahana noo calfino kuma eeday karna asaga waxauna rabbi noo calfin ma qaadanayno inaad ku dadaashaan gudigiina maamulka gobolku adinkoo la kaashanaya ismada adinkoo la kaashanaya ama duubabka la kaashanaya sidii gobolka looga dhigi lahay labo ama saddex looga dhigi lahay inaad ku dadaashaan waa ku soo jeedinaynaa wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu billahi tawfiiq waa mahadsan yahay adeer nuur markaan gabadha xaggoodan u jeesanaa raali lahaada marka waxaan soo dhaweynaa insha Allah waxa dowraha qaali beer lula bismillaahir rahmaanir rahiim soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha israacdo cadawga soomaaliyeedna allah ha jabiyo ha jabo mid kale caawa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa casha sharaftaas ay ka soo qayb galeen reer gobolka Hiiraan oo dhan isla markaasna casha sharaftaas mugga iyo muruqa iyo maalka la galiyay lagu soo dhaweynayo gobnatooraha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayo welcome UK mid kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa mudane gobnatoore kal iyo laab qalbi furan anagoo ah reer Hiiraan jaaliyada gobolka Hiiraan oo dhan aan ku midaysanahay qalbi furan niyad wanaagsan wax qabad ee naga gudoon mudane gobnatoore mid kale waxaan si gaar ah aan kugu xushmadeynaynaa aan kugu soo dhaweynaynaa magaca haweenweynaha gobolka Hiiraan mar labaad iyo mar koobaad mar saddexaad salaan kale iyo laab naga gudoon
midda kale habeenka caawa ah dadweynaha smudanayaashii marwooyinka ah ee xafladaada isugu yimid oo ay ka kooban yihiin reer Hiiraan oo dhan waxaan ku mideysanahay aqli waxaan ku mideysanahay sinaan waxaan ku mideysanahay cadaalad mudane gobolto adigana waxaan ka codsanaynaa maadaama aan jaaliyadda gobolka Hiiraan ee London aan nahay in aad macnaha codkeena iyo kartideena iyo awooddeena iyo fanaanteena aad macnaha garab aan kugu siinayna aadna garab nagu siiso gobolka Hiiraan waa gobol baaxad leh waa gobol qani ah waa gobol 22 sano colaado ayay soo daashadeen waxa way dadkeena dadka reer Hiiraan waxa lagu yaqaanaa midnaan waxa lagu yaqaanaa isjaceel markan ka nimaado iskooladii noola soo xiray iskooladii waxaan dhigi jirnay iyo qabiilkeetiin markii nal yiraahdo qofka baladweyne kimid wuxuu dhigi jiray baladweyne aanahay ma qofka buulbarda kimid wuxuu leeyahay reer buulbarda aanahay qofka jalaqsi kimid wuxuu leeyahay reer jalaqsi aanahay qadiyada noocaas oo qabiil lagu aqoonaa ayaa gobolka Hiiraan lagu yaqaanaa marka inaad midayso inay midoobaan ayaan jecelnahay annaga reer Hiiraan waxaan ku qurux badanahay annagoo midaysan annagoo sidiina lagu yaqiinaa yaa tiin markii la reer Hiiraan aanahay lagu yaqiinay hadda qabiiladan iyo qumqumnaantan waxaan noo keenay dagaalkii jahliga ahaa oo nacsnimada lahaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay maslaxadiisa waafajiyo inuu gobolka Hiiraan mideeyo oo Ilaahay qeyr iyo dalad noo soo dejiyo annaga waxaan maamulkaaga adiga ka codsanaynaa in aad jildi weyn ku geliso siday dadka burcad qalbigood Ilaahay isku marsiyo aadna aad isku dhex geli lahayd reer Hiiraan waxay ku qurux badan yihiin midna midayn reer Hiiraan qofow ila kala qumnaadaan maaha marka Ilaahay waxaan ka bareynaa dalkeen iyo dalkeenab Ilaahay inuu noo qaboojiyo reer Hiiraan waxay ku qurux badan sida caawa goobtan ka yihiin inay waligood ahaadaan ku qurux badan war reer Hiiraan oo midnimada raali ma ku tihiin inaan midaysnaan raali ma ku tihiin inaan qolqoladii qurunkii jahliga ka baxna raali ma ku tihiin waa mahadsantiin mudane gobolatoor markabaad mar labaad soo dhawow waxaan u yeerayaa hadow Ilaahay raas Safiya Cabdiraxmaan Haaji Muumin Assalaamu alaykum Bismillaahir Rahmaanir Rahiim mudan iyo marwooyin waan salaamay 14 ta anigu magacaygu waxa lahaa Safiya Cabdiraxmaan Haaji Muumin waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan waxaan maanta aan xalfadan sharafta badan aan u soo imaanay wiilka walaalkeena Cabdi Faarax Laqanye aniga oo ka socdo maanta waxaan yaani u soo istaagay waligaa ma soo istaagin telefoon TV na kama hadlin waxa soo istaajisay yaani qeyre iyo hiiraanimo walaalkii ka soo jeedaan aan abeen ugu kasoo jeedo ninka ka soo baxay Hiiraan ee dawladdi Hiiraan yaani ay ka dooratay ee baarlamaanka Cabdiraxmaan Haaji Muumin marka aniga waxa kugu soo dhaweynaya magaciisa iyo dadkiisa ahaan marka barasho wanaagsan waxaan rajaynayaa Hiiraan ninkii maanta istaagay oo isku keena dadkii isku keena Hiiraan in dad badan baa soo maray wiili ilaa hadda waxba kameena qabanin marka waxaan rajaynaa ninkii qabtay oo isku keena Hiiraan halka wada dhigo inaan insha Allah bismillaah salaam aleikum markana xoogaa waxaad moodaa in la aajiso wax yaraan dadka kula ilaa u raadinayna dhinaca suugaanta u leexanayna insha Allah wa gabadha xaqooda waay marka maray jacayl bismillaah raxmaan raxiim caawa waxaan halkan salaan qiimo ka siinayna gudoomiyaheena gobolka Hiiraan mudane Cabdi Faarax Laqanyo wax garadka faraha badan oo halkan isugu yimid odayaasha aqoonyahaninta gabdhaha qiimaha badan dhalinyarada saxafada dhamaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u mahad celinaynaa raggii iyo gabdhihii soo qabanqaabiyay xafladan aad iyo aad ku qiimaha badan oo waqtiga galiyay oo maaragta isugu keenay yaray waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantiin waxaad abaabushan xaflad qiimo badan oo aan qabiilna lagu taageereyn dadna aan wax laga haleynayn ee ay jaaliyad Soomaaliyeed isugu imaanayso runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ku soo dhaweynayna gudoomiyaheena waxa gobolka Hiiraan ee degmooyinkiisa wixii laga sheegi lahaa dadka horan u deeyay marka ana intaydi yarayda waxaan ku darayaa insha Allah ducada ehed
قدوميها قبلك وقعالك نيان جعلين قدوميها قبلك وقعالك نيان جعلين قسيقي عبدي فارح قلب كذبين الناحي قسيقي عبدي فارح قبل كذبين الناحي سلام قعلتو ييو سلام قعلتو يو قراب كذنك قدون أذاق ييقي كييميد قوت ذان جعلين أذاق رمضا ذو قبول كنسو حلي أذاق رمضا ذو قبول كنسو حلي ربي هكوكو قفا قحاشان ملايقات ربي هكوكو قفا قحاشان ملايقات الله هكا قول عذاقي وحقو بيشيراي هيران دتك جو قويسكو هاي بدناي بلاد لغو دالي جيرو بركي قتيل بي بارادي تيلي بولاي هالكي دهان بي بارادي تيلي بولاي هالكي دهان بحلا هلغو دالي جيراي نبري سماد بابايقي جالا لغباها بركي قيال بابايقي جالا لغباها بركي قيال الله نغبوتي عذاوغي برتاد دقناي الله نغبحي عذاوغي برتاد دقناي الله بلدك نكاديق ميل برواق التال الله باسكي بلاها يوي نغا حجاب بلشادا السكان الله باقي باتها هيران براري الله باقي باتها أنا بيت كيجي بولاي مرانتاغا بيت كيجي بولاي مرانتاغا الله بيت كيجي بولاي مرانتاغا عذاو غنغا بيحي الله هو باقي باتح برفسر عبدي فارح ربو نوغا يال برجح برفسر عبدي فارح ربو نوغا يال بلدالك برفسر عبدي فارح ربو نوغا يال بلدالك اللو بلد وي نبي تيغي دي صون نغضا اللو بلد وي نبي تيغي دي صون نغضا بلشدي اسكو ميل كي يال باقي والله هل كاسا عقب بحايا wa sida hore loo sheegay anaga waxaan aqoon jirna waxaanay reer hiiraan waligeen ma aqoonin qabiilka aan u dhashay ilaahay dirtiis mar dhaw 2000 waxaan bartay qabiilka aan aniga ka dhashay waxaan bartay isaga dhan bacarta ay ugu horeysay ana xawaad la soo maleen arta tagay markaas aan noqon waayay nasiib darro marka waa iska nasiib darro waxaan insha Allah ka rajaynaa sumcad hiiraan ay soo saarno barta hiiran wa boqorada ayarta wa bulshaa fimaadle birmaadki ya kursha iyo billaha sharaf kale wa laga badiyay wa been wa hadalan hadalan labisleen wa wabigo biya laga maaday wa bisha biya kana maatay wa qoraxda sabixi weeyday wa bisha baraka alla wa balad weyne barku mayal Kumbada kumbada bananka barta maasha baqa kagabir bundada haku gudalate bidhiya midika sal Allah intad boga isku qarisan e boga dulka digatan e Allah wada nina ubeida kubir ilmiga adbaratay Rarbulay na anak mulay
بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بامحله ما شاء وهل كسكوا النمت عشان شرف تلوسمي قدوميها قبل كيران عبد فارح لقيا وأسود لويننا أنا وكمد هاي قديك قب قابضة قدومي هنا ونها اللي أنا جل حد أهلها وحلاي ناي ويلكم طلدا شرف يوناك وحقبض وناكسن عدالة يستنان تذكر في هيران أما تذكر الصوماليات دولدنا وعك عطسنا ناسيجونية إني وقتو maamulka gobolka Hiiraan oo waxa la laalay wixii tasiilada oo u baahan yahay ay ku caawiya ayagoo ilaalinayo habka dawladnimo iyo sharafta leedahay soo celinta dawladnimada aad iyo aad u mahadsantiin telefishinka universal iyo kan kala taraq aad iyo aad waxa garabkayga taagan Berlulo qali waa dadka soo abaabulay xafladda جد وين وقت وين قليه وحلنا بيرلو هن ولا تضل كان هون ولا تودني يد الصومال حل دبعنا دي دولة دون سجوني هو إيجانا أيوة ما حد سام تأكيد ما صحيح برنامج كأنتو معي ذا نور دمن أيدين عدو جد بينا إن شاء الله هدو ولا هيرا وحكم هذه الشيء إن أي جن دونان هدو ولا هيرا سؤاله معقول أو واحتر له أو ضدك وفائدينا أو وانا هدي جيران وسو دوينا إن شاء الله وحي واحتر له وحن سرجينا واربعين مركينا لسيك بعد نسان سؤال بجري دون إنه قفر بساس كوكا عندون إلا هيدي كيس سرجينا مركا حدا وحن كسو دوينا قبرنا توراها قبل كيران عبد فارح لقيني فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم دمان كسو غيب قلياش شركة رنتي وحانت بسلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب ولا ليال جالي يدرهير هيران عاوة سيدة شرفت هلكا يوسو دويسي وعن ربا أغورين تيبا مرك أغورين تيبا إنا نديسو قد بيو سلام كل إيا لابا سلام كل إيا لابا وعن ديكي سيدو guddiga maamulka gobolka Hiiraan haday noqon lahayd heer degmiye heer gobol dhamaan wax garadka gobolka Reer Hiiraan salaan diiran oo aan ka sido waxaan codsalaa inaad iga gudoontaan salaan kidib runtii jaaliyada UK Reer Hiiraan oo caawa saan u mideysan oo runtii waa wax farxad gelinaya dhamaan shacabka Reer Hiiraan maamul ahaan iyo shacab ahaanba aan waxaan ku dhirran doonaa insha Allah inaan halkii ka sii wadno aan salaan kidib waxaan jeclaalaa si kooban ana u diyaar inaan ka jawaabo wixii kala su'aalaha oo soo baxa sidoo kale runtii aan jaaliyadaha yimid caawa halkan Reer UK kaliya maaha walaalo kale oo Yurub tan dhex ka yimid ayaa jira oo Norway iyo dhulka ka yimid ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan runtii idii salaameynaa waqtiga oo yaraay la bixiyay eelaanka oo runtii gaabnaa awgeed waxa imaan lahaa in jaaliyada badan laakiin runtii cashadan uma suurta gelin inay yimaadaan dadkii kale halka imaan laha insha Allah waqtiga kale la isku heli doona marka inta ka gudbo waqtiga oo runtii gabaabsiya waxaan jeclaalaa inaan dul maro waxyaabaha gobolka Hiiraan aan isleeyahay waxbay ka taraysa inay maqlaan jaaliyada Reer Hiiraan ee dibadda ku nool gaar ahaan UK muddadii 10 bilood ahayd oo aan xilka haynay oo ka soo bilaabatay 9kii bishii 4aad ee sanadkii hore ilaa iyo maada runtii gobolka Hiiraan waxa ka jira nabad inta hadda xorta ah baladweyn ilaa mataban inta ka dhaxeysa dadku is dhaxmara dhacdooyin way dhacaan dhimasho way timaada hase yeeshee marka loo fiiriyo gobolku sidoo ahaan jiray isdhexgalka dadweynaha dadku soo isku ogol yahay runtii wax badan baa qabsoomay xagga isdhexgalka dadweynaha markii aan meesha tagnayna qodobadii ugu horeeyay oo aan miiska saarnay gudigeena waxa ahayd inaan dadka amnigiisa ka shaqeyno inaan dib u heshiisintii soo celino gobolka Hiiraan si loo helo Hiiraan mideysan arrinkaasna runtii mirihiisa caawan ayaan arkaa oo aan fahmi karay 10 bilood ka hor aniga laftiida markii hore London aha Reer UK kaliya markaan fiiriyo waxaan is leenahay Ilaahay mahadi dadkii waxaan sugu yeernay Reer Hiiraan ay wax wada leeyihiin inay wax wada tabcadaan inay siyaasad iyo dhaqan iyo maamul wax walba ay wada leeyihiin taasna Ilaahay xamdigiis maanta
intan caawe hor fadhida ayay ka muuqataa oo waxaan is leenahay wixii aad bilowdeen way socotaa mana dhowa in la sii waday u baahan tahay insha allah waana sii wadi doonaa xagga dibeshiisiinta iyo ree hiiraan inay ree hiiraan yihiin oo baraanburkii iyo waxalaali wixii meeshan ka dhacay in ay ahaayeen runtii wax midayn ree hiiraana taas waxaa runtii xaggaas waa maasinti xagga amniga xagga dibeshiisiinta ka sokow xagga amniga runtii saad ogtihiin meesha markaan tegaynay gobolka runtii dhiig badan iyo dhibaato badan iyo waxaa ka jiray in maalin walba la yidhaahdo dad baa isdilay ama qabiila ama uun si kastaba isaga soo horjeedeen arrinkaas runtii waxaan gacan weyn annagoo ka helaynaa ciidamada amiso magacooda ku jooga jabuuti hiil walaal inaan maaragtay arrintaas iyada wax badan ay ka qabsoomeen markaan tegaynay waxaan ku gaarnay walaalaha hiil walaal oo odayaasha dhaqanka reer Iiraan ay isla garteen in la ururiyo ilaa 400 ku dhawaad oo jabhadihii hubaysnaa ah kadibna annaguna waxaan miiska saarnay inaan badino ciidamadii ayaga ahaa annagoo aan bil jooginna ciidan tiro kun u dhaafaya inaan mushaarka ugu horeyna siino markii ugu horeyd ba ciidan mushaar qaata gobolka Iiraan taasna runtii taasna waxay noqotay in ciidankii tababarkiisii halkii laga sii wado hadduu booliis noqon lahaa iyo hadduu militari noqon lahaa waxaan rabaa jaalida reer Iiraan u sheega caawa gobolka Hiiraan inuu yahay xagga amniga ciidamada marka la fiiriyo gobolka Hiiraan inuu yahay gobolka keliya ee koonfurta Soomaaliya marka laga reebo xamar ay u dhisan yihiin 4 ciidan ee qaranka Soomaaliya uu lahaan jiray haddii aan la military police ciidanka asluubti iyo naba sugiddo 4 ciidanba ay si active u shaqeeyaan taasoo runtii dawladda dhexe ay runtii wax yar oo muddo dambe 2-3 bilood u dambeysay ay ciidamada booliska qaar ka tirsan ee militariga ay wuxuun soo gaarsiiyeen laakiin intii horeysayba annagu aan gacanta ku dhignay ciidankaas iyo sidii uu amniga u sugi lahaa runtiina arintaas wax weyn ayaa ka qabsoomay ciidankaasina wuxuu noqday walaalaha hiil wal ay tababareen marka la fiiriyay oo ciidamadaas ay u yimaadeen dad ajnabiya oo runtii soo eegaya ciidamada Soomaaliya haddii noqon lahayd dadka Suudi safaaradda Ingiriiska oo Mareykan ahaa haddii noqon lahayd Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubiyanka ciidamada AMISOM waxay u yimideen ayagoo tababar iyo ciidankeena lama galay ku xareysan waxayna u garteen ciidankaas inuu yahay ciidanka ugu tababar fiican marka loo fiiriyo ciidamada koonfurta Soomaaliya arintaasna waxa mahadeed iskale Allah subhanahu wa ta'ala ka sokow walaalaheena reer Jabuuti heel walaal runtii abaalkooda ma gudi karno in ay ciidan tababaran iska dhaafay waxay ka qayb galeen dib u heshiisiintii waxay naga la qayb galeen in ay wax kasta oo ummadaas wax ku noqonayso inay qayb ka qaataan arinta runtii ciidankaas wuxuu keenay in magaalada Baladweyne iyo meelo kale oo kamid ah howlgalo rasmi ah ay ka qabtaan ciidan 400-500 oo ciidan gaaray oo suuq inta amnigiisa ka shaqeeyay aan u jirin qof ka soo dacwooday oo gabar ka soo dacwootay ama dhays ciidan noocaan oo kala runtii wili runtii lama arag waana ku faaneyna waana Ilaahay mahadiis waana guul u soo hoyatay reeran waayo amni hadduu san jirin wax kaloo jira ma jiraan xagga waxaan rabaa inaan ku daro xagga amniga saad ogtihiin gobolka 3 degmo kamida waxaa wili gacanta ku hayay nimankii nabadiidka ahaa waxaan rabaa caawa oo halkan aad ila fadhiyo daqiiqadii ugu dambeeyay warkii soo gaarayna uu yahay horanaan ogaa in mar dhow goor dhow aad maqli doontaan insha allahu gobolka Hiiraan oo xora oo aan shabaab joogin insha allahu arrimahaas oo dhan marka la isku soo duubo gobolka Hiiraan wuxuu u baahan yahay runtii intaa in laga sii wado wax weyn aan qabanay runtii ma jirto bilow inaan ummadda reer Hiiraan inay wax isla leedahay ummadda u sheegno inaan amnigii ka shaqeyno arrinta runtii aan aad u xunnahay oo gobolka ka dhacday oo si kama u dhacday oo AMISOM iyo ciidamadeena iyo ciidamada Itoobiya oo runtii ayaga laftooda amniga qayb fiican ka ahaa oo arrinta ku lug lahaa naga farabaxsatay si kadisa waa arrintii kabaxan lay ka dhacday arrintaas runtii arrin kadisa ahayd oo dagaal lama filaan qabiiliya waa ka xunnahay si kastaba ha noqoto maanta hadda waxay maraysaa in dib u heshiisiintii meel fiican ay marayso
نبدي بشيسين تاس رنتي أي هجامينيان وحجرت بدن الرهيرانا أو هو الرئيو وبرجدي وبر حسن ورنتي آديات وجود ذلك بيش ججال أو أسو استعكت مدام لغوق حي إني أرنتاس هجاميان وبركة ودولة رنتي أي جلبتي سحر سارتي معمولهانا أن كوجناي أرنتي ملف يعني مريسا نهاية دي سنفلك ماشي لقيو إن دتك كبحن لي حد عا وذان دل هذا يو إلى كسر تقريبا بقول عيدنا هو عيدن كحوق دلك الصومال أيام دقن سيلودي رجلي دتك إن ماشي كسر نقدان إن اللورد سو رنتي دبكاس ماشي ككعي وحن سلنا أرنتاس نهران وهذا لي قبائل الصومال نبيل قبائل وادي عجري لكن دب ووح سبواي أرماس مركان بارتام كسر ميني وأرين فل شبابوي حبت أن هلينو أرنتاس وحكدن بي ده شبابا والربي إن ماشا أي دب نوغ عليان دقالك آن كسو عني بولا برد إلى سبتمبر مركا أرنتي رنتي آد بانا قحونا هاي دب كار دعاي آن سلينا هاي وحسو مالي كوها بوان ماهان قريه كدسنا هاي رنتي كوها كفي عنا يان لسي دونا داد كين ويسو دقي دونا dad kuna way soo degi doonaan tirada meesha ku dhimatay dagaalka dhacay 8 qof oo ay ahaa allah u naxariisto oo labada dhinac dagaalamay allah u naxariisto dib u heshiin tiina meel fiican ay maraysa waxaan soo seexanay laba habeen iyo saddex maalmood inta u dhaxeysa meel banana oo u dhaxeysa kabxanley iyo defo si umadaas nabadeyntii looga shaqeeyo reehiraana runtii arintaas way u dhon yihiin dhamaan dhaqanka haddii noqon lahayd dadka jooga wax garadka reehiraan maamul in arinta kabxanley ay noqoto arin laga bogsado oo reehiraan ay ka bogsadaan walaalihii meesha isku qaniineen runtii maanta way is dhaxmarayaan wixii dhiman insha Allah waa dhameystireena waxa kala jira insha Allah aad ogtihiin gobolka waxa ka socday doorashooyin waxa dib ay u dhaceen arimi baarlamaankii dawladda dhexe markii waxaa iskhilaaf ka yimiday reehiraan laba u furan anoo warka soo koobaya reehiraan sida arkaysan Soomaaliya waxa ka socda federalism wax la yiraahdo federaalku nooc uu noqonayo ya federaal noqonaya waa wax qabiya oo laga rabo baarlamaanku inay dhameystiraan hase yeeshee sida hadda ku qoran waxa ku qoran laba gobol oo iskood u heshiisay iyo waxa ka badan federaal noqon kara sida carabka lagu dhuftey hiiraan waxa ka soo jeeda 8 gobol ee aan wali la qaybin ree hiiraan waxa u furan in ay sameystaan oo yiraahdaan ku doodaan anagu ree hiiraan markii horeba federaal ahayno intaas oo dada oo qoomiyadood ayaa degan oo anagu gobolkeena anaga oo federaal ah waxa kala u furan inay yiraahdaan waayiraan waxa kala u furan inay yiraahdaan anagu laba saddex gobol aan ka dhigeynaa gobolkeena runtiina baarlamaanka waxaan ku leenahay xildhibaano 4 ku dhaw waxaan ku leenahay wasiirro 7 ah umada Soomaaliyeedna gobolka reehiiraan waxa laali wixii isku raacaan baarlamaanka insha Allah way ka soconayaan sidaasi darteed reehiiraan ayaga laga rabaa inay moogta wada saaraan mustaqbalka halka ay mareyso siyaasada gobolka cid laali cidii reehiiraana oo doonaysa gobolkaas inay ka shaqeyso xaq amni xaq dhaqaale xaq siyaasa waa soo dhaweynayna insha Allah reehiiraana laga rabaa arimahaas gobolka mustaqbalkiisa hadda xamar dhowr shiraa ka socotay qaar waan ka soo qayb galay socodkiidan la kulmay waxaa ka socotay fikr ah reehiiraan inay istaagaan mustaqbalkana gobolkan wuxuu noqon lahaa sida ugu degdega badan inay ayiisa ka taliyaan optionada miiska saaran waxa kamid ah hadda saan idii sheegay gobolkani ma sidiisan u haysanaa mise 2-3 aan ka dhigana muxbaan ka muran kama taagna inaan waxba la qaban waxa doodu taagan tahay maxaan ka rabnaa gobolka inaan ka sameeyno taasa marka insha Allah inaad UK jaalid ahaan inaad arinta u dhignuglaataan dad aqoon yahano badan wax badan fahmi kara jooga UK jaalid reer hiiraan in aad insha Allah arinta u guntataan baarlamaanka la xiriirtaan xubnaha MP-yada ka soo jeeda gobolka wasiirada 7 ah la xiriirtaan mowqif siyaasadeed oo mideysan in laga gaaro anaga maamul ahaan meesha waan joognaa 6 bilood aan loo qabtay 6 bilood waa dhamaatay haddana diyaar waxaan u nahay ilaan meeshii inay marnaato ma aha weynu maamul jira ila cidna badashaan helno inaan shaqadii sii wadno diyaar baan u nahay reer hiiraana wax laali wixii go'aansadaan
إن أن ديار وحنونا هاي أن راعنا تلاد الرهيران وأن أن مرنا عقبات كنا قن تلاد الرهيران وحيزو جيديان سيدا سيدرتي آد ياد بندي سلامي هيران وان نبط وبرواقو انتر دمان إن شاء الله وقارينا قدارت إيو حولها كبحة أيا عربت إيو خليج إيو بوساسو إيو هرقيس إيو قروي قال كعيا لقعنا مركا رنتي وقوال برواقا ولي بحان إذي شيقيا دادكي مرن أقدم بيسي بيرها كبحة قوال كهيران وحالو تبعيسي غير عادية وحايمي داد فرسمي غانا وبير الليئة قدارت كسو بحدا عقلقا قديدة حولها سيدو كلا وأدول برواقا رنتي مركا إذي شيقوا حق دقالها waan ku soo gabagabeynayaa qodobkaas arrimaha dhaqaalaha anaga gobolka naga ma soo gelin wax dhaqaalaha oo ka baxsan een waxa kasta midka loo yaqaano oo xoolaha dhoofa iyo qudaarta subax kasta ciidamada qalabka sida ee meesha jira afarta ciidan iyo maxabiista qof kasta waxaan siinaa $2 si uu noolaado qofka uu daily foodkiisa u helo anagoona waxba ka sugin dawladda dhexe hadii wax siisana ciidamada marmar wax way siiyaan laakiin arintaas waxaan ku kabar gareynaa ama ku daboolnaa waxyaabaha ka soo baxa canshuurtaas canshuuraha biriga ama dukaamada ama ganacsatada waxba kama qaadno sababtoo ah culays waxa jira xagga amniga ah oo dadka ganacsatada wali xor ma ahan policy waxa dul saaran shabaab haddii xamar noqon lahayd haddii kismaayo noqon lahayd iyo haddii beldu noqon lahaydba marka waxaan rajaynaynaa gobolku waa barwaaqo inuu canshuur fiican yeelan doono inuu isku filnaan doono ganacsataduna markii nala kaftamay wax yiraahdaan haddaad xoolo rabtaan horta balbuulo barda tago oo dadka xoolo haddaad rabtaan waa idinseenaynaa buulo barda taga marka waa u garaawnay anagana waxba ma weydiino marka qaarkood waxa yiraahda qof kasta ganacsata kasta shabaab markuu magaalada joogay wixii laga qaadi jiraa wali laga qaadaa waxaa jira carab waran iyo calool waranaa jira reer hiiraan waxay mudan yihiin in loo calool waramo dhaqaalaha gobolka iyo baahida taala isma laha dowlad dhexe wax naga soo gala ma jiraan haddii marka aan la isgarabsan oo dhaqaalaha meesha yaala iyo baahida taala aan laga calool waramin waxba ma samaynayaan annagu 12 qof baana reer hiiraan oo maamulka loo dhiibay oo xilka loo dhiibay 10 biloodna haya qof naga mida oo mushaar dowladda dhex ka qaata wali nagu ma jiro annaga gobolka lacag aan isku qornay oo aan ummada ka qaadanayna ma jirto laba jiko way caddahay cabdiraxmaan iyo raggii taga og laba jiko ayaa noo wax loo yar ragana tagay laba jiko noo taal hal jiko waxa wax ku cuna maamulka degmada iyo waxa laali wixii odayaalahay ama guryoodii ka soo cararay hoteelada degan hoteelada qaar lacagtan bixinaa annaga bixinaa ee hoteelka dadka siyaasiyiintii hore ama odayaasha dhaqanka ee u taagan maalinba wanaaga guryooda ka baqaya hoteelada jiifaan kirada annaga bixina cuntaday cunayaan miiskaas waxa lagu cunaa waa sida bishaas oo kale miiska labaad waa miiska gobolka waxa gurigeyga xarunta ku yaala ayna waxa wax ka cunaa waxa la weeyaa ama ciidana ama oday soo mayimid meesha ama cidii qorax ugu dhacda ama la kulmaba xilliga cuntada labada jiko wax ku baxa moogiye qarash kale oo annaga mobayladeen waxa laga yaabaa marka loo yimaado inay waxba ku jirinba sababtoo ah lacagtana soo gasha iyo waxaan ciidanka siino amniga ku ilaalin ayaa marka qaarkood annaga maanis galnaa siyaasi darteed waxaan intaa ku soo gaarnay oo aan islahayn dowladda dhexe ama rukuleba dalkani dad buu leeyahay oo u soo bixi doona abiilka aan idiin soo jeedin ugu dambeys wuxuu yahay reer hiiraan waa badan yihiin min New Zealand ilaa Canada dad badanaa degan haddii tusaale ahaan qof kasta oo reer hiiraana oo 18 sano ka weyn oo bishii $1 bixiyo gobolka hiiraan qashinka nadaafaday ka qaadaa ciidankay mugta wax ka tartaa amniga wadooyinka oo jiburburay wax laga qaban karaa waxaan weliba si gaar ah abiil gaar ugu soo jeedinayaa arin degdeg ah wax laga qabto u baahan oo ah wado ka baxda buundo koobaad oo dhanka waqooyiga aada oo airport-ka hoos ka marta wadadaas waa 8 km waxa hadda gacanta ku haya ganacsata reer hiiraan oo ilaa 2 km oo jaaya marsiinaysa wadadaasi waxay bedeshay wadadii janta kuundishe ee baabuurtu ku bixi jirtay ciidamada amni Soomaa degan
wadada lama maro xilliga roobka wadadii kale ee wamaarad ka baxaysay dhinaca ee waqooyiga baxaysay ayaa la maraa roob markuu yimaa way go'daa baabuur badana dhibaato ka soo gaartay dad badana wax ku noqday sida darteed waxaan garanay wadadaas in la bixiyo oo 8 kilometer aami Soomaaliga u ogalaadeen in airport hoostiisa wadadaas la mariyo way amniga airport waxa gacanta ku haya Amisom sida darteed hadda markaan ka soo tagay culays xoog leh ayaa ka jiray ganacsatada wadada runtii 8 kilometer oo calaashoodu 8 meter tahay waa qarash loo maleeynaa qarash aad uga badan ku baxay sida darteed wadadaas waa halbowle mustaqbalkana waxa noqon doonta magaaladu inay dhinaca u fido oo moogtahay waa dhul siman oo aad u fiican oo biibaxadana badan ayna soo marin sida darteed wadadaas in gudi gaar loo saaro amaba gudi guud la sameeyo oo arrimahan gobolka wax ka qabta qodobka labaad wax qabasho u baahan oo degdeg ah waa arrimaha maxkamadaha haduu maamul meel ka jiro oo aan xukun iyo ciidana jiro xukunna uuna jirin waxay noqonaysaa in wixii hore lagu noqdo sidaasi darteed waxaan noo jooga hadda maxkamadihi tii degmada kuwii madaniga ahaa gobol iyo gobolka iyo moogtahay maxkamadii Rafcaanka waxa jooga maxkamadii ciidamada qalabka sida intuba ma haystaan mushaar ma haystaan hooy ay degaan ma haystaan xafiisyo annaga cusanay dawladda dhexe ina loo soo diray dadkii waa la soo diray laakiin gaadiid ma jiro mushaar ma jiro marka maxkamad la rabay inay wax xukunto hadana aan qaaligii iyo maartii garsoorayaashii kalkaaliyaashii aysan xafidneyn waad garan kartaa culayska ka jira sidaad ogtihiin gobolka laba degmo bis ayaa xor ah degmada Mataban iyo degmada Baladweyne runtii wada shaqeyn fiican gudiga meesha ka jira waa isboqanaa inkastoo aanu wiil Mataban tagin hadana oo way loo yimaadaan gudigu arrimo culays jiray awgeed way noo yimaadaan waa iska warqabnaa inta u dhaxaysa Mataban iyo Baladweynana runtii waxa ka socda iskaashi wada shaqeyn iyo bulsho is dhaxgashay marka waxaan markaa idinka codsanayaa Reeyiraan waxa looga fadhiyaa hadii ay dhab tahay waxaan isku sheegayno hadii ay dhab tahay inaan Reeyiraan wada nahay ummad waliba gobolkeeda ay ila dhisatay waxaan idinka codsanayaa anigu ma lihi lacag hal soo aruriyo maamulkayga xataa ha loo soo diray maayada dhahay si la isku aamino gudaha waxa jooga ururadii bulshada haweenkii iyo dhalinyaradii waxa jooga ganacsatadii waxa jira dad fiican oo runtii aamina waxaan dhihilaa si la isku aamino oo aan loo dhin gudoomiye wax loo diray ama gudiye wax loo diray in gudi laga sameeyo gudaha gudina dibadda labadaas gudina wax la la wixii horumar ah sida wadooyinka kalkaalinta maxkamadaha caafimaadka nadaafada Baladweyne runtii nadaafad aad xog loo baahan yahay 32 sano u maleyn maayo in qashin laga qaaday dhowr maalmood hadda aan soo marnay waxaan aragnay runtii qashin xog loo yaala waxaan garanay hadda bisha soo socota maadaama abril xilliga roobka ay tahay in aan sameeyno tartan ka dhaxeeya 4 xaafadood koobabna aan u dhigno sida caadi ahaan jirtay oo ololaha nadaafada lagu tartamo halkaas marka waxa soo baxaysa in magaalada qashinkii laga qaado haddii ila dhowr 20 minishiib ah shaqeysa badiil iyo waxay ku shaqeeyaan iyo isho gaar gacan baabuur weyn oo qashinka lagu qaado ma laha halkii loor baabuurka qashinka qaaday wuxuu ku leeyahay $10 ki ugu raqiisan marka maalin walba ina 5 loor qaada ama 6 loor oo qashin aad qaada lacag badan ay koos gareeyneysa baabuur lagu qaado male qalab lagu shaqeeyo male nadaafadii marka waxaan rajaynaynaa walaas uu socon doona wadooyinka dhismay rabaan maxkamadihii iyo ciidamadii iyo taakulay rabaan Reeyiraan waxaan ka codsanaa inay London ka bilaabato New Zealand ila Canada intu dhaxeysana ay gaarto Reeyiraan codkoodu isgaaro qalbigoodu isgaaro midnimada aan sheeganeyna hadii runtahay waxaan rajaynaynaa arintaas in laga miro dhaliyo waxaan idii salaamayaa runtii boqolkiiba boqol sida wanaagsan aad noo soo dhaweeyseen waana kaga mahadcelinayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh intii nuxur ka lahayd oon sugeyna intaas ayaad waxaan u maleynaa wixii dardaaran iyo waano iyo waxqabada waa la sheegay meel wax ka dhimaya ma jirtaan u maleynaa sa ila tahay dhammaadkan joognaa insha Allah barnaamijkan soo gunaanadeena
sida shir gudoonka uu noo sheegay ama gudoomiyaha gobolka Cabdi Faarax uu noo sheegay waxa lagu celceliyay oo dhowr jeer lagu celiyay gobolka Hiiraan lama qaybin 18kii gobol ka dambeeya waxaan ognahay rag badan oo xil dhibaana ama dawladda Sheikh Shariif inay juhdi badan geliyaan gobolka sidii loo kala jari lahaa waxaan ognahay in magaciisi xataa la bixiyay oo gobolka Shabeellada sare loo bixiyay degmada Buulo Burdina magaalo madax in loogu magacaabo ognahay oo la sugayay oo kaliya in xuduud loo yeelo beledweyne labada gobol xuduudooda loo yeelo maxaa kalifay hadda in la isweydiiyo in aan weli arrinkaas u qabi yahay maxaa kalifay gudoomiye sidaad ogtihiin dastuurka waxaa la sameeyay ku meel gaarka kadib waqtigii uu Sheikh Shariif ka dhigay xukunka waa run gobolka in la qaybiyay markii hore hase yeeshee dastuurka ku meel gaarka dalka hadduu qoran wuxuu sheegayaa inaan la aqoonsanayn wax ka badan 18kii gobol ee waddanka ay ku soo gaareen intii burburkii ahayd siyaasi darteed valid ma ahan ama sax ma ahan waa run macal dekreto ku soo baxay faafino ku soo baxay laakiin dastuurka dalka u degan oo in la raaco ay qasab tahay ayaa diidaya in Hiiraan ay laba tahay ilaa hadda laakiin fardo la isugu joogo la isugu ma faane haddaad waxaan rabnaa sameyn karnaa ka sharci baa hordegay laakiin hadda waxaan rabnaa sameyn karnaa gudoomiyaha la ma salaamay gudoomiyaha